ardaya hajjalo tusaya dawah parashaga ugarera otaga ugarera otaga hakadahi mana hakadahi walida wandon ngeli ngeli ya emmi ama oi labada was la ayda halka ngeli was kale ee saadarteed intaan 10 ka bilaabeen fadlan ee channelkan YouTube ka subscribe saara insha Allah ta'ala ee qof walba u baahan wax barashada online ka lagu barnaa Zoom kana waxaan leeyahay la soo xiriir insha Allah ta'ala ee TikTok aad keli kartaan YouTube ka aad keli way u afrin way u soo qori kartaan telefoonka TikTok hoos markaa u sii baartaan telefoon numberkayga aad keli kartaan marka insha Allah ila soo xiriir si aan madqanayn u soo diro ardada faraha badan ee Zoom ka wax ku barato ngeli ya mmi ngeli ya ma mi allah ma mi ngeli ya ma mi ama em mi hadba hatra wa tris ngeli ya u i waskumit ama u i walla ama em mi allah macnay ku taala macnaheedu waxa way markay mufritaana ma iraadanaysa jamac markay taana m ay iraadanaysa mi ay iraadanaysa marmar qaarna waxay iraadanaysa u ay iraadanaysa markay mufritaa hal ay tahay markay jamac taana i ay iraadanaysa wa jamacada i bu qata tusaale aan qaadano marka mufano tusaaloyin aan qaadano mufano waxa kamida mufano tusaale marka qaadano umoja maxaa waye umoja waa hal wingina waa jamac umoja waa hal singular wingina waa plural marka umoja annahano mufradki wingina waa jamac waxaan ka bilaabanay miti macnaheedu waa miti waa geed miti lama dhahay laakiin waxa la muumti maada haday raacdo xarf weyn oo shaqal aan lahayn meesha laba dhaxda uu ina soo gasho amal isku day muum de marka muumti waa halgeed jamacadu waxa noqonaya miti geedo badan miti geedo mkeka maala mkeka waa darinta baasha darinta laga cawda laga sameeyo mkeka markay badanta maala mikeka okay mshale mahalla mshale wa falarta ala mshale markay jamcada waxay noqonaysaa mishale okay mkuki mahalla wa waran hal markuu yahay mkuki markuu jamcayaana mikuki u noqonaya mikuki oo qoraalkiisa noocaas weey jamciisa mikuki warmo okay mwaka waxa la sanad hal sana markuu yahay mahalla mwaka jamac markay macnaheedu waa miaka sanado okay mkono maxay waa hal gacan markay badan yahay macnaheedu qaraysa mikono gacmo okay mguu waa hal lug ah mguu jamacadu wuxuu noqonayaa miguu luga badan miguu okay mdomo waa af waa hal af mdomo markay badan waxay noqonaysaa midomo afaf okay intana waan ka sii wadaynaa umoja oo hal wingi oo jamaca mfuko waxa la jeebka ama wax walba wax lagu rito boorso ha noqdo qariirad ha noqdo shay godan oo wax lagu rito bac baa la kariyaa mfuko taas la jeebka mfuko la mfuko jamacadu wuxuu noqonayaa mifuko jeebab mfano tusaale waa hal tusaale mfano jamacadu wuxuu noqonayaa mifano tusaaloyin okay mfupa waa hal laf ah mfupa markay badan waxay noqonaysaa mifupa okay mgongo waa hal dhabarka mgongo dhabarka markay badan yihiin waxay noqonaysaa migongo dhabra badan okay mkia waxaan dhiri waa senta waxaa la mkia markay badan yihiin waxay noqonaysaa mikia okay mkojo maxaa waaye waa kaadida si wakaalada laftigeeda ma ahan surwaal loogu magacdaraa mkojo laha surwaal bac oo ciyaalka loo geliyo xafaayadda looga kor xiro
ayaa suraaka calam mukojo mukojo marka mukojo wakaadi suraaka lagu maadaray kaadina mukojo la marka baan tahay mikojo mikojo wa marka jamaa tahay muka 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 wa dhul chakol muka dhul ama chakol jamaacadu waxa noqonay mika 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 kana waxa jira waxa la hangeelaya emmi intaas waa intan inay akhriyay intan rooyna in fahansiyo ajirka waxaan niray waxa la hangeelaya emmi allah ma mi allah sidaad ku aragteen mufrad markuu yahay oo hal u yahay ma way markuu jamac yahayna mi way kulli waa iswada mid wada aragtaa mm ka wada bilaawday jamacisna mi ku wada dambeeya horta ingiriiska kaas allah ee inta badan noolaha ma isticmaalo wax nool oo naf ku jirto inta badan looma isticmaalo laakiin waxyaabaha noolaha ku yaala loo isticmaalo sida gacmaha bilaadanka waad aragtay lugaha bilaadanka aad aragtay marka afka waad aragtay waxa loo isticmaala iyo lafaha mufuba iyo dhabarka iyo xubaha kuwada jiraan oo isku dhex migsigareysan yahay uda marka maxay ku imaatay iidana maxay tahay uda hadda tusaale geedkan soo qaadanay waxa leeyahay miti waa hal geed miti umekatwa geedku waa la jiray miti umekatwa waa la jiray geedku waa la jiray geedku waa la jiray umekatwa miti umekatwa muxuu isticmaalay u haduu badan yahay jamcuhu yahay maxaa dhihiin miti geedihi imekatwa waa la jiray ime iyo isticmaalay ime katwa waa la geedi waa la jiray imekatwa waa la jiray uda iid meesha ka imaato meesha marka u iyo i markuu jamac yahayna wuxuu qaadanayaa i markuu mufrad yahayna u buu qaadanayaa taas ay keenaysa tusaalaha labaad rabaa inaan meelahan inaga siiyo inaga tuso aan meelahan cashirka waad ka aragtaan oo maleeya aan meesha isla meeshan inagu qoro tusaalaha kale idinkoo cashirka aan duwayno haddana waqti qaata ha degdegina waqti qaata si wax u fahantaan mkono gacanta ay xanuunaysaa nahno mkono gacanta mkono unaniuma leenahay unaniuma unaniuma gacanta ay xanuunaysaa mkono unaniuma u aan isticmaalay mkono unaniuma mkono gacanta unaniuma way xanuunaysaa haddii ay jamac yihiin maxay noqon lahayd mikono gacmaha ay xanuunayaan mikono inaniuma ina i aan isticmaalayna inaniuma gacanta gacmaha ay xanuunayaan mkono inaniuma gacmaha ay xanuunayaan i aan isticmaalayna jamaceeda okay intaas waa fahanteen oo uudi iyo iidi meeshaan ka wadanay waa halkaasi oo isticmaalayna jamci mufrad kaloo kale isticmaalo midka kale rabo inaan fahansiiyo angeligan oo ah noun angelisis waxaa la noun noun galasis waa wax kala saaro mufradka iyo jamca kala saaro oo luuqadaba ay ku dhisanta weeye waxaan rabaa inaan fahansiiyo angeligan markuu mufradka yahay oo hal uu yahay sida hadar miti oo kale geedko kale mkono oo kale mkono oo kale aan isticmaalayna markuu mufrida sidan u yahay wuxuu qaadanayaa lahenshihiisa wa uu qaadanaya waxa la yidhaahdo wa waangu waxayga waake wixii waxeeda ama wixiisa waako waxaaga weytu waxeedna weynu wixiina wa uu xoda wa uu qaadanaya markuu mufrida yahay hadduu jamac noqdo laakiin wuxuu qaadanayaa oo uu noqdo miti oo kale oo jamac uu noqdo miti oo kale mikono oo kale wuxuu qaadanayaa hadduu jamac noqdo jamac wuu qaadanaya uu qaadanayaa wuxuu qaadanayaa yaako waxaaga yaangu waxayga ya u qaadanaya jamac saas isku bedelaya lahaanshaha lagu tiirinayo markuu mufrad yahay waangu sidaa miti mti waangu geedkayga miti waangu geedahayga yaangu aan isticmaalay waangu isticmaal maayo kan waxaan isticmaalay yaangu kan waxaan isticmaalay waangu wa alla wixii mufrad ah waxaan isticmaalaya wa ingiriigan waxaan isticmaalaysaa wa sidaa hadar mkono mkono waangu gacantayda mikono yaangu gacmahayga intaas ayaan ugu filan insha allah aad u mahadsantiin cashirkan uu noo sii socon doona aad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh